ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka waa 29ka bisha 9/2019 wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweyn waxa kamida gudoomiye iimaan cadow kaarshe oo aad ugu dhow axmed madobe oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho shirkadaha diyaaradaha kismaayo aada oo looga digay inay qaadan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore oo aysan dawladdu ogeyn ururka shabaab oo soo bandhigay magaca iyo beesha uu ka soo jeeday ninkii fuliyay weerarkii ceel saliini ciidamada militariga oo toogasho ku dilay nin miina ku aasay waddada u dhaxaysa jowhar iyo balcad wasiirro iyo xildhibaano soo saaray fariinku socota madaxda dowladda oo ku aadan deegaanada jubbaland kenya oo martigelinaysa shir ay maalgashi ku raadinayso somalilan iyo mid ka mid a ilaaladii ugu caansanaa boqorka sacuudiga oo la toogtay intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jannaalkan ku soo biiro subscribeser kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannaalka dabagalka wararka haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyeena magaalada muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan aad baad u mahadsan tahay ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhowaada warka jannaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan wararka laga helayo garoonka diyaaradaha dancadde ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya in halkaas lagu hayo gudoomiyaha degmada garbahaareed ee gobolka gedo iimaan cadow kaarshe siday xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan gudaha garoonka iimaan cadow kaarshe ayaa waxaa laga reebay diyaarad u socotay magaalada garbahaareey oo garoonka ka raaci lahaa waxaana u yimid ciidamada amniga oo siiyey warqad ay ku qoran tahay amaro sheegaya in laga doonayo saldhig ku yaala garoonka wararka ayaa sheegaya in iimaan cadow lagu wareystay saldhiggaas mana cadda sababta loo haysto ee dulmaadka looga reebay iimaan cadow kaarshe ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhowdhow madaxweynaha jubbaland axmed maxamed salaam axmed madoobe oo dowladda ee dagaal siyaasadeed oo xooggan ay kula jirto waxaana u badan tahay in tani ay qayb ka tahay dagaalkaas dowladda soomaaliya ayaa 30 Agoosto 2019 waxay garoonka diyaaradaha dancadde ee muqdisho ku qabatay wasiirka amniga ee jubbaland kaasoo lagu xidhay magaalada muqdisho wuxuuna ilaa iyo hadda ku jiraa xabsiga hay-adda nabadsugidda soomaaliya ee nisa go-aankii ay dowladda soomaaliya ugu qasabtay dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka soo baxaya kismaayo inay soo maraan muqdisho ayaa u sahlay in xubno badan oo ka mid ah maamulka axmed madoobe ay soo maraan muqdisho dhinaca kale waxaa la sheegay in dowladda soomaaliya ay il gaar ahaaneed ay ku hayso shakhsiyaadka u socdaa kismaayo oo ay weli xanibaaddu ay si dadan u saaran tahay diyaaradaha ayaa dib u bilaabay shaqadooda iyadoo shalay duulimaadyadii ugu horreeyey maalmo kadib ay ka degeen kismaayo balse waxaa weli xayiraaddu ay saaran tahay siyaasiyiinta u socdaa kismaayo oo la diidan yahay ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in dowladda gaar ahaan hay-adda duulista hawada ay ku wargelisay shirkadaha duulimaadkan aysan qaadi karin siyaasiyiin u socda kismaayo waxaan nagula wargeliyey in aan soo gudbino magacyada siyaasiyiinta ka hor intaan kismaayo u dhoofin ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka shaqeeya shirkadaha duulimaadada ee kismaayo ilaa iyo xamar oo magiciisa amnihanka gaabsaday bishan ayaa waxaa dhowr xayiraad oo kala duwan la saaray duulimaadkii kismaayo ilaa iyo xamar taasoo culeysyo badan ka dhashay la dareemay sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay islamarkaana ay sababtay in la xayiro madaxweynihii hore ee dowladdii kumilgaarka ahayd ee shariif sheekh axmed oo doonayay inuu gaaro kismaayo kaasoo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee muqdisho iswartaaga lagu sameeyey sheekh shariif ayaa waxa uu abuuray xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo shariif sheekh axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga himila qaran sidoo kale arrintan waxa ay sababtay in ay dib u dhacdo xafladda cali masaarka axmed madoobe taasoo lagu waday in 26-ka bishan lagu qabto magaalada kismaayo
ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika ayaa soo bandhigay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyay weerarkii ay kooxdan dhawaan ku qaaday saldhig ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliin iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa faafisay wareysi laga duubay ninkan weerarka isqirxinta ku daahfuray weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada dawladda ee Ceel Saliin. Wareysiga waa mid aad u dheer isla markaana uu dagaalyahankan kaga hadlayay xaaladihii uu soo maray intuu Al-Shabaab ka tirsanaa iyo dardaaran uu sheegay inuu reebayo dadka ka dambeeya. Ayuu ku sheegay magaciisa inuu yahay Abshir Yuusuf Cali oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Salaaxuddiin. Wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo beesha shanta caleemood, sidoo kale wuxuu xusay inuu ku dhashay degmada Walweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa horuu soo bandhigtay sawirada dagaalkii ku qaaday Ceel Saliin, waxaana ay sheegtay inay ku dishay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa iyadana sheegtay in ay iska difaacday weerarkaas isla markaana ay dishay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose isku fara saaray isla markaana dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Geesta kale, wararka ka imaanaya duleedka degmada Balcad ayaa sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya ay toogasho ku dileen nin doonayay in mino uu ku aaso duleedka deegaanka Gulale oo 10 kilomitir u jira degmadaasi. Mid ka mid ah saraakiisha dowladda ee ka howlgala wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad ayaa xaqiijiyay dilka qofka dhigay minada. Sargaalkan oo u hadlay ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in ninka uu watay bistoolad uu doonayay isku difaaco. Sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda waxay sheegeen in howlgaladan ujeedkoodu yahay in lagu xaqiijinayo amniga wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac. Wadadan ayaa noqotay mid laga baqo iyadoo qarax miino dhowaan lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Shabeelle. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaas oo ay ugu horeeyaan dhinaca abaaraha. Waxay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo la'aan baahsan oo soo wajahday. Waxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in gurmo degdeg ah loo fidiyo dadkaasi ay dhibaatadu haysato. Wasiirka Hoggaanka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddooda ay qorsheyn u dejiyeen dadka ay saameeyeen biyo la'aanta. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaas oo uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalo. Hadalka wasiirada iyo xildhibaanadan ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo ay ka barakaceen abaaro iyo duqeymo deegaan ka tirsan gobolkaas ay ka fuliyeen ciidamada Kenya, isla markaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Xoolihii inay biyo la'aan iyo baad la'aanbo la dhibdhinteen oo la dhiban hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanada iyo meesha xoolaha iyo jooga kasoo barakacay biyo la'aan daraadeed iyo baad la'aanbo inay bilaabatay dhimasho. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh inay ama iclaamka geliyaan duruufaha meeshaas ka jira ama iyagu u gurmadaan sida wasaaraddii maaraynta musiibooyinka, dareemaana duruufaha ku hareereysan ee ka duwan duruufaha gobol kasta oo kale oo Soomaaliyeed. Abaaraha waa la wadaagaa, laakiin waxaa u dheer colaado iyo xasarado dowladda ku lug leeyihiin iyo nimankii muxuu ahaa dowladnimo diidka ah saldhig rasmi ka dhigtay. Ilaahay baa mahadle, degmooyinka oo dhan hadda way ka madax bannaan yihiin nimanka dowladnimo diidka ah, laakiin duruufaha dowladaha dariska ah ay abuureen waxay sabab u noqotay dadkii inuu barakoco, inuu noloshii ka burburto. Gobolkan Gedo waa gobol ballaaran
dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan roobkii oo ka soo daahay darteed. Marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay saafiyaan, suur xartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, ilaahay baryaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa culayskaas ka qaadi kara. Hay-adaha lagu warwareegayo iyo waxaas waxay yihiin kulay hay-adaha loo wajaho arrintan. Sida macnaha leh markaan leenahayna inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha ka soo jeeda hadduu ay ahaatabe inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago. Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamul iyo kuwa kale humanitarianka kale ah, in ay gargaar degdega la gaaraan gobolladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay martigeliso shir ay maalgashi ku raadinayso Somaliland sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Shirkaas oo bisha Noofeembar ka qabsoomaya xafiiska maamulka Hargeysa ee Nairobi ayaa looga hadlayaa arrimaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Baashe Cumar, wakiilka Somaliland ee Kenya, ayaa tibaaxay in kulankan uu qayb ka yahay himilada maamulkiisa ee raadinta maalgashato shisheeye. Waxaan ugu talagalnay inaan abuurno jawi lagu horumarinayo qaybo badan oo waxtar u leh bulshada, ayuu hadalkiisa ku diray wakiilka. Qabanqaabada shirkan oo socota ayaa timid kadib markii Baashe uu dhawaan la kulmay wasiirka tamarta Kenya oo iskaashiga iyo xiriirka ay ka wada hadleen. Si lamid ah waxay isla soo qaadeen xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ammaanka, iyagoo ka wada shaqeynaya xasiloonida mandiqada. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in Somaliland ay leedahay wax soo saar badan oo shidaal iyo saliid, iyo sidii aan dhanka iskaashi uga yeel lahayn ayuu xusay. Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay haatan haysato 24 xirmooyin shidaal ah, kuwaas oo la tibaaxay in 3 shirkadood ay kala qaybsadeen. Talaabada ay Kenya ku martigelinayso kulankaas ayaa ku soo aadaya iyadoo dacwad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya haatan ay hortaalo ICJ. Kiiskaas oo soo jiitamaya 2014 ayaa waxa uu ku saabsan yahay goob hodan ku ah kheyraadka oo xuduudda labada dal ku taala. Mas-uuliyiinta Soomaaliland ayaa 1999-kii sheegta inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale weli aysan weli helin aqoonsi caalami ah. Tan iyo markii ay sii karaartay xiisadda kala dhexaysa Muqdisho xukuumadda Nairobi ayaa waxay aad ugu sii dhawaanaysay maamulka fadhigiisu ee Hargeysa. Dhowaan diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Kenya ayaa u tagay magaaladaas qiimeyn ku aadan xafiis ee Kenya qorsheynayso inay ka furato halkaasi. Ugu dambeyntiina, sargaal sare ulaalo u ahaa boqorka Sacuudiga ayaa lagu dilay magaalada Jidda ee dalkaasi. Sargaalkan oo lagu magacaabi jiray jeneraal Cabdicasiis Alfagam ayaa warbaahinta Sacuudiga waxay sheegtay in dilkiisa uu yimid kadib markii uu muran dhex maray nin ay saaxiibo ahaayeen, wuxuuna ka dhacay guri ku yaalla magaalada Jidda, iyadoo markaasina kadib ciidamada amniga ay toogteen ninka dilka geystay. Jeneraal Cabdicasiis Alfagam ayaa ilaalo gaar ah waxa uu ahaa boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis, isagoo aan marna ka hari jirin boqorka, waxaana dilkiisa ka dhashay dood badan oo ku saabsan qaabka uu ninka kale ugu dilay guriga saaxiibkiisa iyo sababta ciidamada amniga ugu sugnaayeen gurigaas. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in jeneraalka oo dhaawac halis ah soo gaaray loo qaaday isbitaalka Boqor Faisal, halkaas oo ku dhintay daqiiqado kadib. Waxaana dhacdadan aad looga hadalhayaa guud ahaan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen jeneraalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa.